duhur wanaagsan halkani waa ka yeenan qodobada ugu doorkaroon warka duhur waxa kamida dawladda Soomaaliya oo maanta cilisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand waxna dheeraad oo ka soo baxay diyaarad ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bankool Malaysia hubaysan oo dad shacab ah oo wiil iyo aabihi ay ku jiraan ku dilay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug shil khasaare nafeed dhaliyay oo maanta ka dhacay duuradka magaalada Garoowe ee xarunta Puntland qarax ay ku dhinteen ciidanka Kenya oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya Hukoomada Soomaaliya oo sheegtay in xadgudubkii lagu sameeyay qarannimada Soomaaliya aysan dhaxad ka galeyn dawladda hadda jirta Dawladda Soomaaliya oo sheegtay in biyo badan oo kayd u ahaa Itoobiya ay ku soo fasaxday wabiyada dalka si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed Xafiiska xilliyaha guud oo dib u dhigay dacwad loo haystay saraakiil dawladeed oo ay ku jiraan agaasimiyashii hay'adda socdaalka ee jinsiyadda ee musuqmaasuqa ku eedaysanaa Walaha wasiirada Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyay bangiga dhexe ee dalka Pakistan oo duqeyma ka fulisay qaybo ka mid ah dalka Iran Mareykanka oo warka soo saaray weerar ay ku qaadeen Houthiyiinta Yemen Wiilkaygiyo hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tirah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega marka la duhur wanaagsan waa qamis taariikhdan waxay ku beegan tahay 18ka bisha koobaad ee Janaayo sanadkuna waa 2024 warka duhur waxa idin la socodsiinaya Cabdicasiis Ciid Beereed iyo anigoo Ifraax Ahmed Hussena waxaana soo saaray warka duhur Ahmed Maxamed Ibrahim ee u diyaar garoobay qodobadii aad maqasheen aynu ku bilaawnay ee dawladda Soomaaliya ayaa maanta ka cilisay hawada Soomaaliya diyaarad ka diwaan gashan dalka Thailand qoraalka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in diyaarad nooca kuwa xamuulka qaada ah oo ka diwaan gashnayd waddanka Thailand laga celiyay hawada Soomaaliya qoraalka waxaa lagu sheegay in diyaaradu ay diiday inay soo gudbiso macluumaad la xiriira waxa ay sido iyo sidoo kale halka ay u socoto taa oo keentay in marka go'aan ay qaataan hay'adda duulista rayidka sidaana lagu celiyay hawada Soomaaliya qoraalka ka soo baxay hay'adda duulista rayidka waxaa lagu sheegay in diyaarada ay ku sii jeeday magaalada Hargeysa ee Soomaaliland isla markaana ay qarisay xogta la xiriira waxa saaran diyaaradda oo ay siday taana ay keentay in markaa hay'adda duulista rayidku ay go'aan ka gaarto diyaaradda dibna looga celiyo hawada Soomaaliya waxaa lagu sheegay qoraalka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed in hay'addu aysan aqbalin diyaarad aan soo gudbinayn xogta la xiriirta waxa ay sido iyo macluumaad la xiriira socdaalkeeda aysan soo geli karin hawada Soomaaliya taana ay sheegeen inay ku ilaalinayaan madax banaanida iyo sidoo kale sharciyada u qoran hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed markana hadii aan eegno faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxay diyaarad ku dhacday maanta magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal warar dheeraada ayaa ka soo baxay shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool diyaaradan oo sidii shixnad gargaar ayaa ka baxday Muqdisho iyadoo markii ay ka degaysay garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee dhabaha diyaarada ka baxday isla markaana ay dhex gashay guri kaag dhawaa garoonka diyaaradaha Ceelbarde warar hor dhaca oo laga helay dadka deegaanka waxay sheegayaan in uu geeriyooday duuliyihii diyaarada isla markaana uu dhaawacmay caawiyihii duuliyaha sidoo kale diyaaradan oo waday gargaar bini'aadnimo waxa saarnaa 4 ruux oo shaqaalaha UN ka gaar ahaan qaybta WFP xaaladda ayaa haatan mid degan waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amaanka oo ku baxay shil diyaaradeedkaas ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo dawladda Soomaaliya oo ku aadan shilkan diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool shil noocan oo kale ayaa horey uga dhacay garoomada gudaha dalka waxaana badanaa la soo wariyaa dhacdooyinka shilalkan maadaama aysan garoomada gobolada dalka aysan ahayn kuwo horumarsan Malaysia hubaysan ayaa dad shacab ah oo ay ku jiraan wiil iyo aabihii waxa ay ku dileen magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan ino soo diray.
faafahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerar ay koox cabtay oo hubaysan ay ka geysteen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Cabtoydan hubaysan oo khamri ka keenay gudaha dalka Itoobiya isla markaasina u socday dhinaca Galdogob ayaa markii hore hal askari waxa ay ku direen customka Tuurdibi qaybtiisa Itoobiya oo ay markaasi ku soo dhaafeen. Kooxda khamriga sidatay oo xoog ku soo maray kastanka Tuurdibi ayaa markii ay soo galeen gudaha degmada Galdogob waxay halkaasii ku direen saddex nin oo ay ku jiraan wiil iyo aabihii sida laga soo xigtay goob joogayaal halkaasii ku sugan isla markaasina ka warbixiyay dhacdadan halista ah ee ka dhacday deegaanka Galdogob. Mid ka mid ah kooxda khamriga sidatay ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dilay gudaha degmada Galdogob taasi oo khasaaraha dhimashada ee ka dhacay deegaankaasi ka dhigaysa shan ruux sida ay sheegayaan wararka laga helay deegaanka Galdogob oo markaasi xaalad ay haatan ka taagan tahay. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dhawaan mushaar la'aan u gadoodsanaayeen ciidamada Puntland ee ilaalin jiray kastamka Tuurdibi kadibna ay soo banaayeen isla markaasina ay keentay in dadka khamriga ka ganacsada ay si fudud uga soo galaan deegaanada Puntland gaar ahaan gobolka Mudug. Maaha markii ugu horeysay ee kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ay dad shacab ku laayaan gudaha deegaanada Puntland isla markaasina ay laamaha amaanku gacanta ku soo dhigaan kadibna la maxkamadeeyo. Laamaha amaanka ee Puntland gaar ahaan kuwa gobolka Mudug ayaa wax faahfaahin ah wali ka bixin dhacdada ka dhacday degmada Galdogob ee gobolkaasi oo ilaa 4 qof oo markaasi mid askari ah lagu dilay halka sidoo kale la soo warinayo kooxda dilka geysatay mid ka mid ah isaga la dilay. Saciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. Dadka ku sugan magaalada Garoowe ayaa wariyay in duleedka magaaladaasi uu ka dhacay shil gaari kaas oo dhimashay iyo dhaawac sababay. Shilka gaari ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba ruux halka ay ku dhaawacmeen afar ruux oo kale. Ila wareedii ayaa sheegaya in shilkaasi uu yimid ka gadaal markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah uu yahay kuwa waaweyn sidaasina dadka saarnaa gaariga ay waxyeelo u soo gaartay. Wili war wax ah kama soo bixin laamaha amaanka ee magaalada Garoowe ee ku aadan shilka dhacay iyo qasaaraha guud ee uu dhaliyay. Qarax ay ku dhinteen ciidamada Kenyaana ayaa ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Haaji ayaa warkan ino soo diray. Sida wararka hordhaca ay uga helayso xuduuda Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandera iyo Beled Xaawo, warbaahinta KNN waxa xoguhu ay sheegayaan in ugu yaraan hal askari uu ku geeriyooday tiro kalena ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo ka tirsan booliska Kenya kadib markii qarax halkaasi uu ka dhacay barqanimadii maanta. Qaraxan oo loo maleynayo inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu sii diyaariyo ayaa mar qura jugtiisa waxaa laga maqlay xaafado badan oo ka tirsan Mandera iyo weliba Beled Xaawo, inkastoo aan la garan karin ilaa iyo iminka kooxdii ka dambeysay in gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa xiray ciidamo ka tirsan kuwa amniga Kenya, halkaasna ka bilaabay baaritaano iyadoona halkaasi xiisadu ay kacsanayd. Muddo daqiiqada ah kadibna ciidamada ammaanka Kenya baaritaankooda wili wax war ah oo ay ka soo saareen ma jirto. Qaraxan ayaa waxaa dad badan oo aagaasi ku sugan muuqaalo ay ku baahiyeen baraha bulshada ka muuqanayay inuu aad u xoogganaa, isla markaana waxaa aagan uu ahaa mid nabadgelyadiisa aad loo adkeeyey oo ciidamo dheeraad ah ay geynaysay dowladda Kenya dhowaanahanba si ammaanka loo xaqiijiyo loogana hortago weerarada ka imaan kara maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo weeraro arbushaada ka fulinaysay marar badan deegaano ka tirsan ismaamulka Mandera. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ismaamulka Mandera oo aan isku daynay in aan la xiriirno ayaysan inoo suuragelin, hase ahaatee waxaa la filayaa in laamaha ammaanka ismaamulkaasi ay ka soo saaraan warbixin rasmi ah qaraxaasi, khasaaraha ka dhashay, iyo haddii ay jiraan dad loo soo qabtay. Maslax Abuukar Haaji, KNN, Nairobi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xadgudubkii lagu sameeyay qarnimada Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka gelinin dowladda hadda jirta oo hoggaanka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka warramaya. Qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhaweynayso shirka ay guddiga nabadda iyo amniga ee midowga Afrika ay ka yeesheen xadgudubkii Itoobiya ay ku sameysay madaxbanaanida dalkeena, iyo natiijada ka soo baxday shirkaasi ahaa mid lagu taageeray qaranimada Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynaynaa xaqiijinta
madax banaanida midnimada iyo wada jirka dhuleed ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah midowga Afrika iyadoo laga duulayo mabaadi'daas madax banaanida iyo wada jirka dhuleed ee Soomaaliya waxay ku xad gudbeen Itoobiya markii ay heshiis sharci darro ah la gashay gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliland ee Soomaaliya hoos yimaada taas awgeed Soomaalina kuma xad gudbin mabaadi'da muqaddaska ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in marnama aysan dawladda qaadanayn wax dhaxdhaxaadin ah ee laga galayo badeenay heshiiska Itoobiya ay la gashay maamulka Soomaaliland ma jirto meel dhaxdhaxaadin ah hadii aysan Itoobiya ka noqon heshiiska sharci darrada ahaa oo ay la gashay maamulka Soomaaliland ayna dib u xaqiijiso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya ayaa la raaciyay warsaxaafadeedka Soomaaliya waxay diyaar u tahay in dhammaan dalalka xubnaha ka ah EU-da, UN-ta, iyo IGAD ay la yeelato xiriir faa'iido u leh labada dhinac kaas oo ku saleysan sharciga caalamiga ah ee horseedi kara horumarka dhaqaale iyo barwaaqada la wadaago ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in biyo badan oo kayd u ahaa Itoobiya ay ku soo fasaxday wabiyada dalka si ay u dhibaateeyso dadka Soomaaliyeed Isar Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa محمود معلن عبدالله قدومي اهي ادمار انت مسيبوين كقرنك او ورباهين تلاحظ لي وحا او شاعة كقاضي ان اتوبيا اي بلاوذي ان بيه بضان او دامن واوين او جري اي كسو فسحدة صوماليا لابضي معلن اي لسو دافي بيه هسي ايو شاقي قدومي اهي ان اتوبيا انكو اي كدونيان ان اي كدباتيان شعبك صوماليا اي كنو القبلة دو وبيه دمرا وبيه دا شبالي يو جب ايو تلمامي ان بيه بضان او حد دافا اي كانين لابضي معلن اي لسو دافي كدي مركي اتوبيا اي بيه كسو فسحدي intaasi waxa uu ku daray in shacabka Soomaaliyeed laga doonayo inay sameeyaan feejignaan si aysan dhibaato uga soo gaarin biyaasi la soo fasaxay dawladda Itoobiya oo aad aragteen cadawtinimada iyo culayska hadda ay umada ku hayso waxay maalmaha dhaweeyd ay bilaawday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen inay umada Soomaaliyeed ku soo deeyso waa ogtiina hadda ayaan runtii ka badbaadnay marxalad runtii ciniinadu ay sababto fatahadeeday umada wabiyada goomankeeda degan waxaan rabnaa arintaas runtii inay ka dignoodaan dawladda Itoobiya runtii cadawtinimada iyo cadawtinimada ay qabtane waxay ka muuqataa meel kasto ay iyo sida ay u dhaqmayso waxaan soo gelshay anaga hadana hay'adda maareynta masiibooyinka waa masiibadaas waxaan runtii aan cabsida aan qabno waxay tahay dadka bulaacadaha guriyaha ka dhisanaya wana gudoomiye arintaasii waxay noqotay arin dadka Soomaaliyeed ay sa qaada karin waxa hadda koor indheeyga arkeen dad bulaacadii inta ka soo baxsho guriga ka dhisanaya dadkuna waxay wax ku naqan karaan inay bulaacadahooda dadka waxa ka dhaxay waa in dadka laga ilaaliyo marka waxaan runtii aad iyo aad ugu dadaarmaynaa arintaas Soomaaliya ayaa ka soo kabanaysa saameynta cimilada Elino kadib markii fatahaad ay sameeyeen wabiida Shabeelle iyo Juba halka degmooyinka qaar ee gobolada dalka ay ku soo rogmadeen daadad ka dhashay roobab xoogan oo ka da'ay dalka saameynta arintan ayaa meelo badan wali ay ka muuqdaan raadadkoodii maadaama kaabayaal dhaqaale iyo buundooyinka qaar ee dalka ay ku go'een Maasinid Istar Xafiiska xereeliyaha guud ayaa dib u dhigay dacwad saraakiil dawladeed oo ay ku jiraan agaasimiyaashi hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha kuwaasi oo musuqmaasuq ku eedaysanaa Cabdullaahi Bootan xidig ayaa ka warramaya Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwada ka dhana ah mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaas oo lagu soo eedeeyay musuqmaasuq ragaan eegal dacwadeedooda maxkamaddu furtay ayaa waxaa ka mid ah Abshir Maxamed Cali oo ah sargaal ka tirsan xafiiska diiwaangelinta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Usmaan Xasan Cusuble Muxuudiin Xasan Jurus ahaana agaasimihii waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul bilaabashada dacwada loo haysto eedaysanayaashan ayaa horaantiiba qareenada u doodayay eedaysanayaasha ayaa soo gudbiyay ishoorta ku aadan in eedaysanayaasha qaar maadaama ay yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka aysan qaadi karin dacwadooda maxkamadda gobolka Banaadir balse guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa sheegay in maxkamadda gobolka ay awood u leedahay qaadista dacwad saraakiisha ka tirsan hay'adda socdaalka ee jinsiyadda guddoomiyaha ayaa sheegay in maadaama saraakiisha dambiga ay galeen uusan ahayn dambi ciidan balse uu yahay musuqmaasuq ay ku soo eedeysay dawladda Soomaaliya ay maxkamadda gobolka Banaadir awood u leedahay qaadista dacwadan maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhageysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1452023 kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 14 eedeysane oo 13 kamid ah maqnayaal yihiin
mid ka mid ah maxkamadda oo hor fadhiyo ee fadhiga maanta maxkamadda waxa ku balansanayday inay ka jawaabto isirtaaga ay soo gudbiyeen qareenada difaaca ee qaar ka mid ah eedaysanayaal kuwaas oo ay ku sheegeen inay yihiin saraakiil ciidan sida darteedna maxkamadda gobolka Banaadir ayna awood ka garnaqso lahaynin in ay ka garnaqdo kiiskaas sida darteeda maxkamaddu waxay ka jawaabaysaa isirtaagaas markay aragtay isirtaaga qareenada qaar ka mid ah eedaysanayaasha kuwaas oo si waafaqsan qodob ka boqol shan fakradiisa koowaad xeer kaabka ciqaabta Soomaaliyeed ee soo jeediyay isirtaag nuxurkiisu yahay in eedaysanayaasha qaar ka mid ah ay yihiin saraakiil ciidan sidoo kalena ku dooday in maxkamadda gobolka Banaadir aynan awood ka garnaqdo lahaynin kiiska saraakiishaas sidoo kalena ku dooday in horey maxkamaddu kiisas noocaana ay u wareejisay markii aragtay jawaabta uu ka bixiyay xafiiska xadlaaliyaha guud ee qaranka isirtaaga qareenada ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed kaas oo nuxurkiisu yahay in dooda isirtaaga qareenadu ayna waafaqsanayn sharciga in eedaysanayaashu aynan xaq u lahayn in isirtaag maadaama maqanayaal ay yihiin maxkamaduna u diiwaan gelisay faldimiyeedka inayna gelin waxay faraysaa xafiiska xadlaaliyaha guud inuu gudagalo doodiisa furfurashada ah si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dhinaca kale xiriiraha ku xigeen Cabdullaahi Yuusuf ayaa maxkamadda ka codsaday in dacwada dib loo dhigo waxaan maxkamadda sharafta leh u soo gudbinaynaa codsi aanu kaga codsanayno maxkamadda sharafta leh kaasoo ah inay maxkamaddu noo ogolaato inay dib noogu dhigto fadhigan dacwada arrimo xafiis ahaan gaar noo ah oo aan u baahanahay inaanu dib ugu noqono waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa si waafaqsan qodobka 101 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inay maxkamaddu dacwada dib noogu dhigto ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir ayaa aqbashay codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee ah in dacwada dib loo dhigo maxkamaddu waxay aqbashay codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha guud dibayna u dhigay maxkamadda ayaa soo muday doonta dacwada mudaymuun waa idin soo gaari doonaan fadhiga maxkamaddana maanta halkaas ayuu noogu og yahay maxkamadduna waa xirantaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horay u qaaday dacwada ka dhana mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya kuwaasoo lagu soo eedeeyay musuqmaasuq lunsashada hanti dadweyne iyo ku takrifal awoodeed kulankii todobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee maanta yeesheen ayaa la sheegay in lagu sameeyay isbeddel la xiriira boorka sare ee bangiga dhexe ee dalka xubnaha boorka ayaa markii hore ahaa 4 xubnood kuwaasi oo golaha wasiirada Soomaaliya ay magacaabeen bilo ka hor sanadkii hore boorka ayaa la sheegay in hadda laga dhigay 5 ruux waxaana lagu daray sida ilo wareedyo muhiim ah ay sheegayaan qof dumar ah oo magaciisa lagu sheegay Farxiye Maxamed Yuusuf Farxiye ayaa shahaadada PhD ga waxay ka diyaarisay culuumta dhaqaalaha gaar ahaan Finance and Governance Expert Farxiye Maxamed Yuusuf ayaa hore ayay simuuxid kaga soo noqotay gudigii doorashada qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu kala diray sidoo kale waxay xubin ka soo noqotay gudiga doorashada ee Koonfur Galbeed ee soo saaray baarlamaanka hadda shaqeeya ee 12aad ee dhanka Koonfur Galbeed golaha wasiirada ayaa soo dhaweeyay go'aankii ka soo baxay shirki aan caadi ahayn ee yeesheen ururka jaamacadda Carabta kaas oo ku saabsanaa taageerada madaxbanaanida gobnimada iyo midnimada Soomaaliya shirka uu gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu meelmariyay siyaasadda qaran ee badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada iyo heshiisii safgarada oo u dhaxeeya dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixin la xiriiray amniga iyo difaaca guud ee dalka waxay ka dhageysteen taliyaasha ciidamada booliska Soomaaliyeed nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyaga oo golaha faahfaahin ka siiyay howlgallada socda ee la xiriira difaaca dalka sugidda amniga xasilinta iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho markaana hadii aan eegno akhbaaraadka dibadda militeriga Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay duqeyn ku qaadeen 14 gantaal oo xuutiyiinta Yemen ay qorsheynayeen inay ku fuliyaan weerar ka dhan ah xulufada Mareykanka kuwaasi oo la doonayay in lagu soo rido Yemen maalintii afraad oo weerar toos ah lagu qaaday kooxda xiriirka la leh Iran wax ka yar 7 Mareykanka ayaana sheegay inuu ka hortagay weerar xuutiyiinta Yemen ay la damacsanaayeen maraakiibta ganacsiga ee isticmaasha badda Cas. Ugu dambeyntiina xukuumadda Pakistan ayaa weerarada qiimaha waxay ku qaaday Iran weerarada oo ay sheegtay inay fuliyeen militeriga Pakistan oo markaa ka jawaabay weerar la sheegay in xadka Pakistan iyo Iran u dhaxay ay ka fuliyeen koox falaaga oo la aaminsan yahay inay Iran taageerto taasi oo sii kordhinaysa khilaafka ee u dhaxaya labadan dal ee xadka leh. Qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Pakistan ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ahaa mid gaar ah ay fuliyeen
ciidamada gaarka ah ee militaryga Pakistan una aha mid ka dhana xubnaha militaryga ee Iran ay taageertay ee kooxaha marka fadhigoodu yahay qayb ka mid ah xadka Pakistan iyo Iran gaar ahaan gobolka Balochistan waxana marka howlgalkan ay ku sheegeen mid ka dhana kooxahan oo sheegeen inay khalqal gelinayaan amniga labada dal xuduudooda guud ahaan warkii dhuhur aad kala socoteen idaacad kulmiyeen waa naga inta maanta dhigistay